صاحب داوود waxaad ku soo dhawaataa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dagaalka gudaha waddanka Ukraine. Waxaanu qiimeyn ku sameyn doonaa saacadii ugu dambeeyay waxyaabaha la diiwaan geliyay isla markaana la qoray. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay inuu la wareegay dhul ballaaran oo ku yaalla Ukraine. Waynu soo qaadan doonaa sidoo kalena waxaanu barnaamijkeena idin kugu soo gudbi doonaa Putin oo hanjabaado nuclear ah soo saaray iyo inuu abaabulayaba boqolaal kun oo ciidankiisa keedka. Faqdada aynu gelin doonaa barnaamijkeena aynu xogay iyo dhacdooyin idin kugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Jawaabta ciidamada waddanka Ukraine ayaanan weli isbedelin, waxayna leeyihiin waynu dagaalamaynaa ilaa Ruushka uu haysto taako ka mid a dhulkeenna. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaad sir ah iyo xogo sirdoon ayaynu barnaamijkeena saaxiibayaal daawadayaal idin kugu soo gudbi doonaa. Wariye tagay jiidda hore ee dagaalka waddanka Ukraine ayaa sidoo kale sharaxay waxyaabaha ay indhihiisa soo qabteen, waynu idiin soo gudbi doonaa. Dad la dilay oo meydadkooda la jarjaray, waddooyinka la dhigay, ayuu wariyahan soo wariyey. Xaaladani yaa ku kacay ma Ukraine mise Ruushka? Waynu idiin soo gudbi doonaa. Putin maxaa ka jira in maxkamad la soo saarayo isla markaana lagala xisaabtamayo dhowr tacaddi iyo dhibaatooyin oo uu ka geystay gudaha waddanka Ukraine oo ciidamadiisa dagaalo culus ay ku qaadeen? Barnaamijkeena ayaynu idin kugu soo gudbi doonaa xog kale oo arrintaasi tilmaamaysa. Waa daawan doontaan macluumaadkaasi oo dhammaystiran. Xogo xasaasi ayaynu idinkaga ennaa. Daawade saaxib, soo dhowow muuqaalkan lagsaar sina sheergaray inagu soo biir subscribe inoo saari jarnaalka Furaha Galbeedka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idin kugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada. Intaba qaybta hoose ee faallada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada saliimka ay noogu reeb. Markaana daawade saaxib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada muu falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno, waxaynu isdul taageynaa xaaladii ugu dambeeyay ee dagaalka waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin wuxuu ku dhawaaqay in uu la wareegay dhul ballaaran oo ku yaalla gudaha waddanka Ukraine oo ay dagaalo culus ay ka socdaan. Wuxuu sidoo kale Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee Ruushka, soo saaray hanjabaado nuclear ah. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in uu abaabulayo boqolaal kun oo ka tirsan ciidankiisa keydka, balse weli waxaan isbedelin jawaabta ay bixinayaan ciidamada Ukraine ee ku sugan jiidda hore ee bariga dalkaas. Waxa ay u dagaalami doonaan taako kasta oo dhulkooda ah amaba dhulkooda ka mid ah. Haddaba halkan waxaynu idinkugu soo gudbi doonaa sheeko uu qoray wariyaha BBC-da oo markaasiba tegay aagaga dagaalka. Waxa uu qormadiisa ku bilaabay sidatan: waxaan u safarnay jiidaha hore ee dagaalka ee magaalada Bakhmut ee gobolka Donetsk, gobolkaas oo ka mid ah kuwa uu madaxweyne Vladimir Putin sida sharci darada ugu sheeganayo inuu leeyahay. Safarkeennu waxa uu qaatay dhowr marxaladood. Si tartiib ah ayaan uga gudubnay webiga Bakhmutka, kadibna waxaan si degdeg ah u dhex marnay wadda halis ah oo ay daadsan yihiin xargaha korontada. Dhowrkii mitir ee ugu dambeeyeyna waynu orodnay. Duqayntu halkan waa joogto oo qayb ayay ka tahay dhawaqa hubka dagaalka la isu adeegsanayo. Hase yeeshee, markii aan gaarnay jiidda hore ay joogaan ciidamada, waxaynu maqlaynaa dhawaqa ka baxaya qoryaha yaryar. Labada dhinac aad ayay isugu dhow yihiin oo waxa ay isku bartilmaameedsan karaan qoryahooda darandooriga u dhaca. Ciidamada Ruushka ayaa 400 oo mitir inoo jira, waxaana ay isku dayayaan in ay soo dhowaadaan waxa nalooga digay in ay jiraan ciidamo liishka ku dheereeya oo Ruushka u dhashay oo aan aagaas ka fogeyn. Xaalku aad ayuu u adag yahay halkan, ayuu yiri Alexander oo ah 31 jir. Waa mid walaac leh, qof kastana cadaadis ayaa saaran, cadowgu waa inuu dhow yahay. Hase yeeshee, ma gabanayno oo waan isdifaacinaa. Waxa uu gaashaanka u daruuray aftida uu dhowaan madaxweyne Vladimir Putin halkaasi ka qaaday, waxaana uu ku tilmaamay mid qiyaali ah. Waxa uuna intaasi raaciyey in dadka reer Ukraine
aanan wax loogu yeerin karin caaradda qoriga Ruushka. Aragtidayda, aftidaas waxa ay beddelayso malahan. Waxaan la dagaalami doonaa militariga Putin, waxaana ku qasbi doonaa in ay isaga baxaan dhulkeenna, ayuu yiri. Alexander waxa uu garanayaa qiimaha dagaal uu ku kaco, dagaal isaga ku gaar ahna kuma uu jiro. Walaalkay ayaa dhintay, ayuu igu yiri, waxaana uu intaasi ku daray, balse ma garanayo goobta iyo waqtiga ay arrintaasi dhacday, sababtoo ah waxaa laga qoray xafiis gobol kale ku yaal. Waxa uu la dhintay asxaab kale oo aynu wada tababaranaynay, kuwaas oo aan ogaaday in ay iyaguna dhinteen. Marka waxaan sidaas ku waayay qof qoyskayga ka mid ahaa iyo asxaab badan. Hase yeeshee, weli hamigii dagaalka ayaa ku jira. Sida 25 jirkan lagu magacaabo Roman, kaas oo ku howlgalaya hub muhiim ah waa diyaaradaha aanu duuliyaha la socon. Roman waxa uu ku jiraa qol la duqeeyey oo ay ka buuxaan walxa burburay iyo muraayado jajaban, halka laba mukulaal ay iyaguna halkaasi ku sugan yihiin. Shaashadda taleefankiisa waxaa saaran wiilkiisa oo jira Shambil oo lagu magacaabo Kirillo. Waxa uu dhashay markii uu dagaalka bilaabanayay. Cunugiisa hal mar oo keliya ayuu arkay. Waxaan ku arkaa sawiro iyo muuqaal ee si caadi ah uma arko, ayuu leeyahay. Aad bay u adag tahay, balse sidoo kale waxaa adag in la maleeyo waxa ay Ruushku ku samayn karaan qoyskayga haddii ay u tagaan. Ma doonayo in ay ku sameeyaan wixii ay ku sameeyeen Buuja. Kiev ayaa ku noolaa, waxaana si cad u fahamsannahay sida ay haweenku dareemayaan. Haddii aynu dafirno, waxay u imaan doonaan qoyskayaga. Waxaa jira walaac laga qabo ciidamada lagu abaabulayo gudaha Ruushka. Bilaha soo socda, aqalka Kremlinka ee looga arimiyo Ruushka ayaa asgar badan waxa uu u soo diri doonaa goobaha dagaalka. Ma cadda heerka tababarkooda ama tayada hubka ay soo qaadan doonaan. Hase yeeshee, dadka Ukraine ayaa waxay ka walwalsan yihiin tirada oo dhan kama laha tayada. Gudaha magaalada waxaan ku aragnay, ayuu yiri wariyahan oo ka tirsan BBC-da, dhisme weyn oo 3 bil ka hor dhexda ay la baxeen duqeymo dhanka cirka ah oo lagu beegsaday. Inta badan dariishadaha ayaa burburay, waxaana uu u muuqdaa dhismaha mid laga haajiray, balse qof ka mid ah kooxda ayaa waxa uu maqlay haweeney ku dhex ooyneysa gudaha dhismaha. Waan u qeylinay, kadibna haweeney lagu magacaabo Ludmila ayaa waxa ay ka soo muuqatay dariishadda qolkeeda ku yaalla dabaqa labaad oo ay ku daday bac. Markii koowaad si wanaagsan uma aynan maqal, maadaama ay dhaceen madaafiic badan. Xaalku wuu adag yahay, ayay ku qeylisay, wayna duqeynayaan. Shalay nin ayay duqeymaha ku dileen qaybta dambe, malaha cid ku hartay dhismahan ma jirto. Wax walba waa ay jilceen, meel walba biyo ayaa daadsan, dhammaan darbiyadu waa ay dildilaaceen. Xaalku aad ayuu u adag yahay, laakiin ugu yaraan waxaan helnaa gargaar bini'aadamnimo. 3 maalinba mar ayay rooti noo keenaan, ayay tiri hooyadan oo ku hartay qol ka mid ah dhismahan la duqeeyey oo lagu bartilmaameedsaday duqeymo xooli ah. Wixii xoga macluumaad ay ku soo kordha saaxiibayaal Daawad iyo waynu idinla wadaagi doonaa. Waa baad YouTube-ta wararka oo saaxiibayaal Daawad iyo idinleh nabadgelyo amaan Allah, inagu soo biir oo inaga mid naqda. Subscribe ino saari channel-ka, halkan waxaad ku heli doontaan xoga xasaasi ah oo la xiriira dagaalada ka socda gudaha waddanka Ukraine. Waad ku mahadsan tahay Daawade la socodkaada, la jaanqaadkaada, tan iyo barnaamijkan mid la'ayna. Intaynu dib isugu kulmi doonaa, nabadgelyo.